وزيرك حقانك وسارد أرمها ديبادة يسكاشيك عالمي جاه إمام القصوى مالين راد الجامع علمي أيا باش عالم كوكو باغدين التحكي ليان كنشرقيان قنسي قصوى مالين قرا لي سو سارتي راد الجامع أيا كوشيكتين مام القصوى مالين أو ياي متك مدح بنان صومالي انتي دي كالي وحا إن حوستين صومالين أو ياي مام الإسكس اتاقن أوانا كميدها إن مام لذا كالي صومالي كجراع waxa kale oo wasiiradu inta ku dartay 33 sanadood oo dambeeyay Soomaaliland madaxbanaanida kala soo noqotay 1991 Soomaaliland waxay madaxbanaaneed waqti ka badan inta ay Soomaaliya kula jirtay midowga waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland midowgaas kala kulantay faquuq kala qaybin iyo dagaal dhaliye xasuuq ee dawladda Soomaaliya ku sameysay shacabka Soomaaliland rooda jamacaya sheegtay in dadka Soomaaliland badankoodu ay yihiin dhalinyaro ku soo kortay intii Soomaaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale waxayna xosteen kaliya ay garanayaan calanka hadda astaanta ah maamulka Soomaaliland ugu dambeyntii wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ugu baaqday wadamada caalamka inay xushmeeyaan rabitaanka Soomaaliland ee ah inay noqdaan dal madax banaan oo ka mid ah dalalka kale ee caalamka waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard ku soo biir nida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga kaliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga kaliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.